أن أي أودي أرجلوني وجي غلوات أو دجال أرجلوني سيدا أنو أود أسوء المحلة شعب كاني أنا أبو أسلجوغنا دجال كانوا أودي أرجلوني وجي غلوات إسكي دهام كوفر قلبت وجي غلوات مركي لغا بلاوي وأنا نوصل الشيء باقي ما دهوينا يا قادني كل هرانو كدي أرجلوني هاد أبين دارس تولي ليرادو يا هاد بجوغنا أو كسوء المحلة وكسو تاني دغمد قسد يا رب تولي ليرادو بولغومر يو بربار اكتر تولا او كرمبود ليرادو يا فود كون هاي مارك ديار يا ونا هاي ولغل كاس ما ودي ارغروني شعب كان يو ايدمد دراويشت ديار واي كرتو دو ودي ارغروي ميلها مارك انت بدن ديار غروغا او كسودو حقي كميدا نور مادام باي يو بوكول لبدا غوبل koonfur galbeed ka tirsan ay yihiin magaalooyin badan oo waliba gobolka Bakool ka tirsan oo ah magaalooyin go'doonsan oo qawaarijtu ay ku heerarsan yihiin oo inta badan dadku ay isku kala gooshi karin ama magaalada magaalo kale ay adag tahay oo diyaarada la isticmaalo meelaha marka diyaar garowga ka socda oo adigana la wadaagi karto xagee kamid ah walaal aanay hadda waxa jooga gobolka Bay gaar ahaan degmada qasa dheere ayaa jooga degmada qasa dheeredana kulay waa la soo ogyahay muddo 12 iyo dhowr sano ah oo qabteen ayaa saaran ayadana muwaadinka oo go'doonsan ayaa ku jiraan Diinsoor gobolka Bay hadda waa uu qabteen ka saaran Diinsoor iyo qasa dheere dadkii ku noolaa degmooyinkaasi balka warra noloshooda sida ay tahay inta aad ka warqabto oo nala wadaagi karto ama magaalooyin laga wada qaxay ay noqdeen oo khawaarijta kaliya ku soo haray magaalooyinka madgoonsan waa degmada qasa dheere oo hadda aan fadhiisimaha oo rasmi ah ku leenahay oo marka soo howlgal sameeyay oo taliska noo ah oo markii oo rasmi ku leeybade koloran waa sheegney askar oo hadda federaal ah ama kala state toos ugu tiirsan oo rasmi ka qaadanayso oo iidan leh garaan leh waxooda taliskooda ma jirto markii oo meelaha ku soo dagaalagno dad oo askar aan soo dira xoolii geel iyo wahi duurka noo joogay ayaa aydun ku caawiya ayaa dadka shacabka ayaa nagu caawiyo geel iyo ari iyo waxaas ayaa dadka shacabka nagu caawiyaan marka hadda rasmi iyo wahi iyo aan ku dagaalamaynaa ku gabanaynaa marka horeyna nagu caawiyo waxaan rabaa waa fahmay nur aad baan ku fahmay marka intaas laga soo gudbo meel oo haddana la wadaagi karto degmooyin deegaano oo qawaarijtu aad ka saarteen gobolka Bay oo aad bulshada ama telefishinka qaranka ka daawanaysa aad kula wadaagi karto haday jirto nala wadaag way badan yihiin tuulo badan ayaa jirto tuulooyin oo darad laga la wareegay si tuulo oo la yiraahdo Boolisheeg iyo gobol hoosta tuulo kale oo ayadana la yiraahdo Duuray Eemid qasaale eemid tuulayrada abey intaas boo laga la wareegay waxa gacanta ku hayay dadka daraawishta